السلام الله عليكم ورحمة وبركاته كلانتي واناكسن ميلو الباجوك تاني يسي كاسدوان نولا سعوتان هالكن والدنيا تونفوات كلا سعوتان وراركي وقدن بيه عالم كي يصومالي دا يسي دو كلاتو برامجيادة لحريرا ريمها بلشادة وحاني دنكو عدساني ناه إن آد جانال كالدنيا تونفو سبسكرايب نو سارتان سي دو كلاتو بيجكا آد يادنا فلو نور دحضانا أصحابتنا آد سيگار سنسور وادا صاحبي هالكن وآن وحي تلوينانا إذن كا قادن دونو حديا نوغسو قد بسان هالكا هو سيه إيه فر ريمها مكومي تيكا دمان تي صباح واناك سن أيان هوذي دين كلنا هاي ميل والبوا جوكتان يسيكا ستون نولا سعوتان وحان هالكن إذن كسو قد بين دورنا وراركيو قد بيا حالة ده ودن كايثوبيا يدوان كسو قادن دورنا قد بدا لحري ريد دقال دي ماان تكرد عايقار كمي دي ديگان ندا يدو خيموه دولد ده فدرال كايثوبيا لشيغين اي جيستي تي بي الف او شاكتين اي ديارة ده سورتي ودمدا باش عالم كو مد اروكا ان اوغوه ريان مدوا يوروب ايا ايقونا كهد لي وحابيه اي كرد عاي هالكاسي دولد ده فدرال كي ايثوبيا نوحي سي توس وغجوابتي اي دايمها اما اني لاهن شيغوشوينكا اي تي بي الف شاكتين ان اي قيدمانا قبتين سيدو كلتانو هوب لوريغين ديغانا كلا دوانا اي كاقبسدين وحا كلا توان هالكن كسو قدبين دونا ورئيس ورزول زراها ودن كايثوبيا ابي احمد علي وسيي تلفشن دا ودن كايثوبيا وكاقه دلي حالة دا ودن كاسي ايو سيدا او قدهان حالكو يا ريميها دورشوينكا دقالة دا دينا عوقوية ايا نباتوينكا لغاسو شيغيو يو حابها الاي هادا وقب سومي يسيدا حالة دا قودة ودن كايثوبيا تاهي قضبوه او كاقه دلي ايان يادنا هالكن ايدن كسو قدبين دونا دمانتي وحان دلان هواتكم هاتسنتي لسعوشدين ايوولي با حالة دا مرول با سيدا اد نوغرب تاغان تيهين رجل زراها دالك ايثوبيا هابي احمد وسيطوس اور با هنتا هوغاها دليا ايا واح لغوي ديي ريمها لحريرا حالة ده ودن كايثوبيا قودهان غراهانا إرتريا إذا مدى ده كسوغان ودن كايثوبيا يسيابيه كسوغلان ييلا يهد سيدا ايكو جوغان واحو اونا سبب يي قضب دا ايكو سوغلان ايكو جوغتان كودا ساقو صدح الرمود سي غاره اغوشا غي الرمهان waxa uuna qodobka koobaad ku sheegay kooxda TPLF oo weerartay ciidamada militaryga Ethiopia ee qaybtii waqooyiga kuwaasi oo muddo badan Eritrea ku hor joogay waxa uuna sheegay in ciidankii difaaca ee markii ay ku duuleen ay sabab noqotay in ciidamada Ethiopia ay is difaacaan kuwa Eritrea sidoo kale taas dhibaato in iyaga u soo gaarin ay sidaasi uga hor yimaadaan qodobka labaad ayaa waxa uu ku sheegay in ay banaanadeen golaha xuduudaha isla markaana ay ciidamada Eritrea ugu soo ruqansadeen si ay u buuxiyaan goobaha ay soo banayeen ciidamadii wadanka Ethiopia ee dagaalka ay TPLF ku qaaday in isu difaacaan iyada oo uu sheegay in ay xaalad dareen oo labada wadan muddo ka dhaxaysay ay halkaas ka jirtay qodobka saddexaad waxa uu ku sheegay in kooxda TPLF ay gantaalo ku garacday Eritrea isla markaana ciidamadoodu u soo galeen si ay isu difaacaan maadaama oo mar walba lagu duxeynayay gudaha waddanka Eritrea ilaa asmarana ay gantaalada gaarsiinayaan waa qaar ka mid ah qodobada uu ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali oo u cuskaday arrimaha la xiriira gelitaankii ama soo gelitaankii ciidamada Eritrea waddanka Ethiopia ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha guud ee waddankiisa isagoo arrimaha doorashooyinka soo qaaday sheegay inay markii uu horeeyay doorasho dimuqraadi ah ay ka qabteen waddanka Ethiopia taasi oo sida furnaan leh u dhacday waxa uu sheegay inaysan jirin ilaa iyo hadda cid ka soo cabatay xaaladaha arrimaha doorashooyinka la xiriiray isaga oo deegaanada kale too ee ayna doorashadu ka dhicin sababaha ay gudiga doorashooyinku u sameeyeen arrintaasi oo u madax bannay sheegay inaysan isagu wax go'aan iyo qorshe midna uusan ku lahayn waxa uu sheegay in xisaabta ay si toos ah u tartamayaan cid walbana muraaqibintoodu ay goobta u joogeen iyagana ay natiijada iyo waxyaabaha soo baxa kaliya sugi doonaan si guud sida ay dadka kale taba u sugayaan doorashadana ay uga qayb qaateen waa sida uu ra'iisul wasaaruhu u hadlay ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in wax badan muddadii ay waddanka joogeen ay ka qabteen laakiin dadka shacabka la marin habaabiyo xaabo aan muhiim ahayn mar walba waddanka Ethiopia dhibaatooyin kala duwan in loo geysto la doonayo shacabkana loo sheegay waxa uu sheegay in waddanka uu la burburinayo badbaadiyeen marar kala duwan isku dayo lagu sameeyay waddanka in qalalaasa lagu galiya ay ka hortageen waxa uu soo hadal qaaday arrimaha la xiriira dimuqraadiyadda oo uu sheegay in waddanka ka hirgeliyeen waxa uu soo hadal qaaday biyo xireenka wabiga Nile oo uu sheegay in wajigi labaad goor dhow la gudageli doono horumar ballaaran laga gaar
وحا ددك شعبك ودقيه كووه ورحمة تشيلة دون ينا إثيوبيا إن أي دميان أو قده يدبد بجرة أو شاقين إن هذا اللذو دا قادنين dagaaladii maanta ka dhacay deegaanada Tigrayga oo muddooyin kan ba Suudi ayaa si xoogaystay galabnimadii maanta iyada oo meelo kala duwan iska hor imaadiyay ka dhaceen sida ay wararku sheegayaan golaha ay dhinacyadu kala sheeganayaan ayaa soo xoogaysanaya waxana maanta wararku ay sheegayaan in Tigraygu ay magaalooyin badan la wareegeen sidoo kale tan ay ku dhow yihiin magaalada caasimada ee Mekele madaxa xiriirka dadweynaha ee ciidanka difaaca Ethiopia oo ka hadlay arrimahan ayaa waxa uu beeniyay xogaha sheegaya in duqeymihi Togogo wa Togoga lagu beegsaday ama lagu beegsaday dad rayida waxa uuna warbaahinta u sheegay in aysan waxba ka jirin sheegashada TPLF ee ah in ay meelo qabsadeen iyo waliba inay gacanta ku dhigeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada militaryga waddanka Ethiopia hubna ay la wareegeen waxa uu sheegay in dad shacab ah oo ku dhintay togeega aysan jirin isla markaana halkaasii lagu bartilmaameedsaday kooxda argagixisada ee TPLF waa sida uu isagu hadalka u dhigay arrimahan ayaa waxa ay iimaanayaan iyadoo kooxda TPLF ay sheegatay in ay soo rideen diyaarad dagaal oo hubsiday waxa ayna soo bandhigeen sawirro kala duwan oo arrimahaasi la xireeray dawladda federaalka Ethiopia markii uu horeysay ayay arrimahan ka hadashay laakiin sidoo kale waxaa jiray in wali sheegashooyinka kala duwan ee TPLF ay sii xoogaysanayaan inay deegaanka qabsadeen dagaaladu waxa ay yihiin kuwa sii socda iyada oo aysan jirin warbaahin madax banaan oo arrimahaasi ka soo warantay wadamada midowga Yurub ayaa waxa ay ka hadleen duqeymihi Togoga ayaana waxayna si degdeg ah u codsadeen in laga jawaabo arrimahan iyaga oo na cambaareeya waxa ayna sheegeen in loo baahan yahay wadamada caalamku in ay arrimahan ku baraarugaan loona baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay tallaabo u qaadaan si arrimahan iyaga ah looga gudbo gabi ahaanba waa sida ay iyagu sheegayaan duqeymaha dhinaca cirka ah ee ay midowga Yurub cambaareynayaan ayaa waxaa la sheegay in suuq mashquul badan oo ku yaala magaalada Togoga ee waqooyiga gobolka Tigrayga in lagala beegsaday waxaa lagu soo warramayaa in duqeymahaasi ay ku dhinteen in ka badan 80 qof oo rayida sidaasi oo ay warinayaan warbaahinta caalamiga sida Reuters, Al Jazeera iyo NYT iyo waliba kuwa kale oo badan oo arrimahan sheegay in dhibaatooyin loogu geystay dad shacaba dagaal aad u culus oo lagu hoobtay ayaa wali ka sii soconaya deegaanada Tigrayga kuwaasi oo ilaa iyo hadda aan war loo haynin sida ay noqon doonaan iyo waliba gabagabadooda guulaha la kala sheeganayo ayaa soo badanaya oo dhinacyadu midba midka kale uu guul ka sheeganayo laakiin TPLF oo saacadihii ugu dambeysay guulaha ugu badan sheeganaysa iyo dawladda federaalka sida uu madaxa xiriirka dadweynaha ee ciidamada militaryga waddanka Ethiopia sheegay gabi ahaanba arrimahaasi iyaga ah beeniyo kuna tilmaamay been abuur aan waxba ka jirin iyo waliba sheegasho aan sal iyo raad toona lahayn ciidamadu in ay duqeymo geysteen ayuu iyadana beeniyay diyaarad in laga soo riday waa uu beeniyay iyadana arrimahaasi oo dhan ayaa waxa ay imanayaan iyadoo maalmihii u dambeeyay dagaalo ay halkaasi ka socdeen siina xoogaysanayaan ilaa iyo hadda oo aan la garanaynin waqtiga ay soo gabagaboobayaan hadaba si wararkaasi iyo kuwa kale taba aad u hesho mararka ugu horeysa waxaan ka codsanaynaa inaad channelka ku soo biirto asxaabtadana aad la sii wadaagto tan iyo kulanti dambe waa Dunida 24 idin nabadgelyo.